sanadkan sii dhammaanaya soomaaliya waxaa ka baxday haweenaydai ugu saameynta badnay siyaasadda dalka haddaba waatuma kadiiji maxamed deriykadiiji maxamed deeriye oo ku geeriyootay da-da koontes sagaalaadda biyaaqadii bishan dalka jabuuti ayaa si weyl ugu soo dhex muuqatay lamaatay saddex sano xanaanka siyaasadda dalka gaar ahaan dawladihii kala dambeeyey ee kumeel gaarka ahaa iyo dowladda federaalk ah hilaal kala duwan ayay ka soo qabatay siyaasadda dalka sida hogaaminta wasaaradaha dalka oo isugu jiray wasiir wasiir ku-xigeen iyo wasiiro dawle guddoominta gudiyada cimibaarista hubul insaanka haweenka arimaha gargaarka golaha shacabka iyo sidoo kale wakiilka soomaaliya midowda baarlamaanka adduunka i b yu iyo ururka haweenka igad goobahaas oo dhammaantood ay kaga tagtay waxqabad la taawan karo sida uu xusey محمد شوري النور وحي نقطة المحلن وحي دقم جوار جوهر في <applause> قبل كشبه لده دي حي وقت النار وحي نمو قصو شقي سي وحي كانو هلوذين في فعون كاهي المشروع يفيدين تبيرها دل كنتي سبدن كقب صومي وحي كانو صون نقطة قم جنع ستاع وقت جي بربر كب بلاو جيسي دولدسك الصومالي شرقي جبوتي كدعي

waxay ahayd nabadoon waxay ahayd qof sadaqo badan waxay ahayd qof dun soomaalinimo oo saxa leh waxay ahayd qof dad kala duwan gurigeeda ku martigelisa boqorkii guudaha beesha e ka soo jeedo allaha u naxariistay qadiijo maxamed deeriye boqor axmed iimaan warsame ayaa ka codsaday bulshada soomaaliyeed il ay muhiim tahay in loogu daeeyo sidai ay ugu dhex muuqatay tamafalka iyo waxqabadka bulshada wasiraddu miskiin koree dadka danyarta ah ayey inta badan saari jirtay moogtahay bresargi awoodooda inay u gargaarto oo wixii ay ku caawin katoak aaiso marka aa eyaa radiijo maxamed diiriye qof sanadada nainoobi kara maaha gudoomiyaha ururka haweynka gobolka banaadir jawaahir baarkab ayaa hustay in kadiija ay astaan u ahayd

fursad la siiyo awoodla siiyomaraangu waaan ka mid ahaa hadana gudigii ugu dambeeyey ee magacawday dhowr gudi ayaan ka tirsanaa taasoo mar walba waaan u arkaynamarka way dardaarmskanagumaana aay samaysey ololihii ahaa in lagu badbaadiyo hooyada baahan waxay samaysay awland baarlamaanka afrika inaan ku biirno ugurabdiilan mdia agaaladaqduso